شحاد كادا دنودو غير كافل الشيء قال ميسد قارن كل شيء يدي ميسد شدال كاجي بترول كنت شفت الشيء اللي ميسد شي شيء يودو في الميسد أبيت كاشر في يلا الميسد وديقن حيونس وجبر داير او هل ابور اه كون نول مجالد هالكيزا وحي سنة كان جلسة دا ذا لحي تبن شركة بدو كوسي من صدح سنضوط وحي كود حجرتي بدوين تا هل ابوركا يعرن تقيبها كالدوان اي مانسوين كالسوغانتا وحي سنة كان اوغدبتي فصل كصدحات اي دوكسيكا ساري وحي هاد لابدو كوني كوبي توانكي بشي مي تدبي توانكي دي مركي اي دقيا لفتي ما سدي وقهر ريسي اي اي سميسو وحي ما سداس او سميسي حلو كوبيغنا مانتا كونستاغ سومالان اي ستيديو توانكا مي بلينو كم مقالنو بيدات كمي دا ما سداس وقهر ريسي اي اي سميسي نمان باحي ديگيو حير كيادا ماريو حرف كيادا شاگو حدن تيدا قويو حبين تيدا چبيو حاركرين قانيك ديگو حيسويايان صدح داح ادي دي حيال قبي قولي هاي حلالو اي مان صدو قفنا لغو محاسين حستيو كمرين هاي ماها حالد قوني يبابلغو اي حاجدو حفلت قيرو دو تيوا مي حسكي دي حدوغو شرابان عرنا بطونا حفيدانا چويقونا حسلانا حرني مدمع عانا حسك مينا وعانا waxaa halka mooda xulki Barcelona la xanaaqadeeyo gool xor la siiyo Messi saxo tubiyo xaariska digtoona xaga kala boodo xusulada ku qararo ku xaroodashada sidaad ku kaandood inaad kelmadaha noocaas isku hagaajin karta marka hore ma inay isku ka beegbeeg mise wad raaraadinaysaa kolba horto inta hore oo ah dhowrka hore ay ka bilaabanayso ayaan meesha aan joogay laftirkeeda ku xusuustay deeto ma wada dhamin laakiin qayb kamida oo inta hore ah ayaan idhi intaasii fadiga halkaas aan fadhiyay ayaan isugu keenkeenay markaa waa qortay taa markii aan inta ku deeyay lagu dhameystir oo qor markaas aan xogaanta ku daray qoray deeqa idda koobad ee ay dirigelinta ka heshay waa qoyskeeda oo markasta la wadaaga dareenkeeda hal abuurnimo iyagoo markasta weydiiya inay suugaan ku cabirto xaaladaha nololeed ee taagan waxay laba kala fog ku tilmaantay iyadoo isu aragta qof qiiroon kara oo suugaan wax ku cabiri kara iyo bulshada badankeeda oo qofka daada yar u arka wadi aan waxba soo kordhin karin walaas oo maxaa ku dhaday wajiri kara markastaba in ku tusaalaan qof suugaan yahana ama suugaan yahay weyna oo suugaanta lagu ogeeyay haduu qiroodo ama wiilado waxaas uu ilmada iska tiro waa hebel waa suugaan yahay weyn ayaa la oranayaa laakiin ninka aniga oo kale hadaan intan erayo idhaahdo aan xataa qiroodo mararka qaar culayska aniga aan dareemay igaga sii bato ka aragtida dadku ay iga qabaanay maxaan ku dhaday aanay u arki karin been aan xataa anigu dareenkayga aan dhaqdo taagan ka qiroon karo ama maxaan ku dhaday wax iska weydiin karo ku mashquuli karo ama lagu oranayo maxaa ku faa'iideen dadka ka dawqaysa marka aad wax abuureyso inta badan maxaa dhaqanku ah miyaad wax walba waad joojisaa ma cilad u baxdaa bal ka sheeke dhaq markaad wax sameeyso jawga iyo aad xaaladda aad gasho aan horta marka anigu aan wax dareemay aan istaado waxaa wax ka curi waxa jecelay inaan meel gooni aan ku dhameystiro deeqi waxay hadda sameysay 72 maanso oo u badan badda maansada ee loo yaqaan jiiftada iyo laba gabay walow ay daahan yartahay haddana markay arrimaha suugaanta aad wax ka weydiiso waxa ku soo baxaysa inay tahay qof wax badan ka fahansan badaha maasooyinka xaraf raaca humaagaynta iyo laaxinka ama deeqaafka ku dhaca suugaanta deeqi waxayna la wadaagaysaa mid ka mid ah labada gabay ee ay sameysay weliba kii ugu dambeeyey oo ay sameysay sanadkan 2014ka ga'da gabay haddaan galabtada iyo kamay gayoodeene waa sii loo gudboon yahay ninkii garasho dheer oo wey galka seefta aan kala baxoon gaaratid ciise faaqada sideedii miyaan gooyo haabay galin dhaxa habeenow miyaan hadalku geeraaray xiitada gadeedii miyaa gamaal ii diiday goragii galayd keemiyaan raaci garan nuugta geedaha miyaan kula talamay gudinta weydaaro goobka iyo galool keemiyo qurco gaagaabtay gumar iyo gubtay miyaan gooy cadaad beert galay miyaan gaariyo uga cashadeen way intaas ba kamid aad dig kelmadahan aad isticmaalayso sidaad ku keentay dabcan kelmadaha culus aan aad kaba isticmaasho aan shulahaanti anigu qof ama maxaan ku jiraadayay ama macalin ha ahaado ama qof waayeel ha ahaado waxa interestiga ama xiisahayga ugu badan yahay inaan qof aan suugaanti ama maxaan ku jiraaday ereyo maxaan ku jiraaday waqti hore iyo ku kaligood macla sameeyay oo barashadood macla sameeyayso aan oran karo qofkaasi aad ka faa'iideysa inaan aan wax weydiyo ama maxaan ku jiraaday isku dayana wax ka barto laakin kulli ereyada abwaanada maxaan ku raadayay iyo ku dhaqanka iyo maxaan ku raadayay suugaanta inteeda kalaba ilaahay hibadeed u siiyay
waxay idhaahdaan inaan dhegeysto ama aan akhriyo oon maxaan ku idhahda yaanu fiiro gaara u yeesho ayaan jeclay. Taasi waxay i fududeysaa inaan ereyo maxaan ku idhahda markaa macnayo aniga ay sameynaya ama soomaalida ama dadka aan isleeyahay macnay u sameynayaan hadday bartaan waa waxoodii aan soo kororsado. Kalsoonidu waa furaha iyo in qofku meel mariyo hamigiisa iyo yoolalka uu hiigsanayo. Deeqan Nuux waxay wax ku ool u aragtaa in da'yartu hal abuurnimadooda ku dhiiradaan isla markaana ay bulshadooda ay la wadaagaan hibadooda hal abuurnimo, waxayse tilmaamaysaa caqabadaha ku geedaaman. Run ahaantii caqabadaha ka hor yimaada way badan yihiin. Dadku guud ahaan dhallinyaro iyo waayeelba waxay inta badan u hanqaltaagaan ama ay aad u buunbuuniyaan wax hore loo yidhi ama wax maxaan ku dhahday waqti hore dhacay. Iminka oo kale suugaanta Soomaalida dhallinyarada marka la eego ma jirto ama loomaha weyna lama maxaan ku dhahdayay sabood garaayo adiga oo maxaan ku dhahdayay ku mashquulsan haddii lagu arko maaso laga yaaba dadka inta ugu badan inayaan ay kula yaabaanba ama ay kuladan maxaa kugu dawqiyay waxaan waxbarashadaada ka mashquulin cilmi baad goobaysaa aqoontaada dugsiga tag barafad ka tag. Bulshada lafteeda ka waran qofka dhiirigel ma ka hela wuxuu soo bandhigay ma la soo dhaweeyaa ma laga dhegaystaa misada in qof yarun baa loo arkaa? Run ahaantii qofku markuu wax soo jeediyo bulshadu dhammaan way soo dhaweysaa way u sacabtuntaa laakiin waxa intaa kasii dambeeya maxaan ku dhahday aragtay bulshadu ma sii dhiirigeliso. Fagaarihii ugu horreeyey ee deeqi ku soo bandhigtay maanso ay curisay wuxuu ahaa dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim oo ku yaalla magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay ardayda wax ka barta. Dugsiga sida Shaaca Waaga, sidii shamsa soo baxaysa, shuhuudo soo iftiintay, ama waday 15-aad dunida shiday ee iftiinshay Kubiir Sheekh Cali Ibraahim. Ogaan iyo maamul sheegan maamus iyo shaal hagoogan waxay sheegaan la qaata shaqada loo kala dambeeyay u daa Sheekh Cali Ibraahim. Barayaal sharaf iyo xushmeyn leh aqoonta ku shaabadaysan shuruudaha macalin buuxshay jaaliga kaa shaafinaya cilmiga sharaxo macneeya udaa Sheekh Cali Ibraahim barbaar shaqni iyo wanaag leh shufaysti dalkooda hooyo shisheeyana aan danaynin jaaliga shaarkiisa tuuray udaa Sheekh Cali Ibraahim. Waa maansan runtii aad iyo aad u xiiso badan. Iskuulka dhammaan jaaysad lagu siin kolay waa la siiyey maamulkayga macalimiinteeda aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa yaa ardaydaba masaasi masaydii waxaan odhan karaa ama dugsigaygu waa meesha koowaad ee aan dhiirigelinta koowaad aan ka helay. Run ahaantii wax la istaro ama wax la isku beeriyo dhiirigelin ama qofka hore u socola dhaahda ayaa ugu wanaagsan. Maansadan ay deeq dugsigeeda u samaysay ma aha mid ku kooban dugsiga oo keliya balse waxa ku jira talooyin hoga tusaaleyn ah oo ay u gudbinaysa dhallinyarada. Walaa shaki baan qabaa iyo midii daran uun asheego weliba raga aan ku shuudo shaxyad mudnad loo dareero shantarad meel lagu ciyaaro caqaashaaraq lala fadhiisto dhimbiil shidan oo la nuugo shaxaadka haddaad dan wado qeyrka wax la sheegan maysid qaranka u shiidi maysid shidaalkaagii batroolka intaas furta sheeli maysid shisheeye u dhoofin maysid abidkaa sharaf yeelan maysid hablo teeni aan sheego shubsay hadiyan yar gaadhi kariim shidan baa dhexyaalay shalow yimid oo la keenay ka sheekayn filin dhammaada haddaynu ku shaamareerno hankeenni uu shakaalmo shiishkeenniina uu habaabay intaanad shanta dhaban ka saarin intaanad shalay qoomamaynin intaanad waqtiga shalaynin waqtiga la shaqaysa maanta. Dabayaaqadii sanadkii 2013 waxay deeqeen magaalada Hargeysa kaga qayb gashay tartan suugaaneed oo loo qabtay 23 dhalinyaro ah oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxay ku guuleystay kaalinta koowaad iyadoo madaxweynaha Soomaaliland uu guddoonsiiyey abaalmarintii loogu talagalay. Waxaana maasada SMS ee ku saabsanayd taariibka iyo dhibaatadiisa bal aynu wax ka maqalno. Magaalada waxaa la yiraahdaa Badheer, saasii tidcideedii waxaa ka mid ahaa miyaan u bareeray inaan noqdo baadi, miyaan u bareeray inaan curabool xalaash ka bayro, miyaan u bareeray inuu xaqo baaqdo inuu gefku baano inaan sharka baahay bil khayrku idhaahdo, miyaan u bareeray bukaankiiyo taaho inuu ibirinto bogsiimana waayo, miyaan u bareeray waxaan isbidaayay inaan ka bariiqdo, miyaan u bareeray inaan baxsantayda barbaarta dalkayga badweynta ku hoobtay aanoon boqol aasin xabaasha la beegsan baroorku ilaawo. Tasan kasi xusuustaa maasadaas. Badda maasada isticmaala samaxay? Waxay ahayd chift. Deeqi erayada ay jeceshahay inay wax ku curiso waxa ka mid ah ga-da, xa-da iyo ma-da iyo qaar kale, iyadoo sheegtay in xarfaha ku adkaadana uu ka mid yahay fa-adu. Arrimahay danayso inay wax ka samayso deeqo ayay ku sheegtay. Kolay, waxyaabaha ama meelahan anigu jecelahay inaan dadka kala hadlo waxaa ka mid ah tahriib, waxaa ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka oo aad odhanayso maxaan ku dhahday isbeddelkiisu wuxuu
maalinba maalinta ka dambeysa sii gaadhay halkii ugu sarreysay. Maxaan ku leeyahay mushkiladaha kale ee bulshada saameynta ku leh sadaqaadka oo kale, guud ahaan dhalinyarada inay fikirto. Deeqan Nuux Yuunis waxay xustay in aabaheed Nuux Yuunis uu ka mid yahay baahda hal abuurka oo ay hidda raacday, iyadoo hilaadisay inay ku hamiiso inay meel sare ka gaadho hal abuurka. Maansadii ugu dambeysay ee ay samaysaa waxay soo baxday 5-8 ee sannada 2014, taasoy ku soo bandhigtay bandhigii caalamiga ah ee bugaagta hargeysa oo toddobaadkii hore dhammaaday. Maansada Saadaal waxay maxaan ku dhahdayay aan kolay islahaa amaan dareenkaga aan ku cabirayay kolay wuxuu qofka maxaan ku dhahdayay bini'aadankii uu isweydiin karo ama nolosha wax kasta oo la qaban karo image ama sawir uu ka horeeyo oo waxaanad sawir ka haysanin aanu ku suurtageli karaynin. Maansadaasi erayadii kamid ama qayb kamida waxay ku odhanaysay markabada sabeeyey iyo baabuurta socotay saxaraha gudbaysiiyo daarahan la seesee sare loo istaajiyey surinayaal baabiye mari loo sameeyey sibir lagu adkeeyey saxar laga ilaashay lama salaya baa laga sugay habaasee u samaysan caynka sira kugu qarsoon iyo sawir malaawaal iyo riyo lagu socdaalo runku siisay weeyaan.